xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaal ah oo ku dagaalamay deegaanka u dhow degmada Maxaas ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaanada ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka soconaya degmadaasi iyagoo sheegay in dagaalka uu saameynayo shacabka maatida ee ku nool degmadaasi. Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan Jowhar ka soo diray. Laba beel ayay diriiri ku dhex maraysaa halkan oo ah tuulooyinka Dhagaxley, Ooman iyo Bukure oo intaba hoostaga deegaanka Banyaalay oo dhaca xadka Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddii aan si kale u dhigo Hiiraan iyo Galgaduud, sidoo kalena hoostagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maleeshiya kala taabacsan labada beel ee dagaalamaysa ayaa isu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Dhimashadu waa tiro la'aan, dhaawacana warkiisaba daah. Haddaba si looga baaqsado sii socoshada dagaalkaasi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa baaq nabadeed ka soo saaray. Dagaalkaas wax faa'iidaha ka soo bixi maayaan. Ilaa waagii meeshaas dadkaas u diris ka noqday ayaa dagaalkaas u jiray, cid ka faa'iidana ma jirto. Adikana Ilaahay ayaa meesha idigu abuuray dhammaantiin, kuna kala tegi maysiin qolana qola ma baabi'i karto, Ilaah wax baabi'i kara. In micno daru wiil noogu dhintaabu waa nasiib darra. Dhaawac iyo dhimasho iyo dhibaato waxaa noogu filan kuwa ka soo horjeeda dowladnimada. Marka sabab aanu isku dilnaa ma jirto. Waxaan rabaa marka in ay si degdeg ah arrintaas ugu howlgalaan golihii fulinta ugu horreeya madaxweynaha, juhdi geliyaan, abaabulaan, tagaan goobta iyo goob kasta oo Hirshabeelle ka tirsan oo ay ka jirtay dhibaato. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad ka istaagtaan khatartaas oo aad joojisaan dhiig walaalaha qubanayo. Labada dhinac waxaa u soo jeedinaynaa baaq culus oo ku aadan in la joojiyo dagaalkaas, in laysu kaashado, laysugu geeyo xoog iyo maskax iyo afkaar in lagu joojiyo dagaalkaas. Laga soo bilaabo bishan aan ku jirno maanta 11-ka toddobadeedii 8-deed ilaa 9-kii dagaalka ka dhacay Googoosa, dad oo ku dhimay, dadna ku mataqana, dad ku dhintay, dadna mataqana ku dhaawacmay. 10-kii dambe oo mataqana Ilaahay Rasuulku ay kugu sheegeen qidc mina naar oo yacni aydoo bisha dagaal sokeeyay oo uusan yacni ama dhiig walaalba oo mamnuuc yahay oo Ilaahay naga xarim. Haddana bishii barakaa isneed oo Ramadaan 10-kii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan jeedino baaq nabadeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo, la joojiyo dagaalkaas. Dagaal wiila ku dhanta wiil kuma dhasho, waa kaa dhimay kugu dhimay. Gogolada nabad raadin ee loo fidiyey labada beel ayaa ah kuwo tiro badan, balse waxaa xusid mudan in aan go'aano rasmi ah laga qaadanin, kuwaas oo looga hortagayo waxyaabaha soo celcelin kara dagaalada noocan oo kale ah oo soo jireen ka noqday Maxaas iyo deegaanada ku dhowdhow. Cabdishakuur Shaashaartiyeen, Jowhar.